taliska ciidanka booliska gobolka Bay gaashaan leh Aamin Maxamed Daruur ayaa maanta kulan isagu wareysay dhinaca amniga Baydhabo kula yeeshay dhammaan gudoomiyasha kaamamka barakaayaasha ku sugan Baydhabo. Waxaana uu ahaa kulankan mid lagu dhiirigelinayay barakaayaasha in kaamamkooda aysan ku soo dhumaalaysan karin ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in shakhsiyaadkii lagu arko harooyinkoodii la tigsan doono sharciga waa sida uu sheegay taliyaha booliska gobolka Bay. Ana shakhsigu ahaa anti aan ka dhimada oo anaga dawladda in shaqeeya booliska in shaqeeya anti aan ka dhimada diyaar ahaan. Diyaar ahaan ma ka garsoonin ma kala jaar. May fade hoob isir hay weetano mobile KK hoob madaj mashquul in hayn kanag laakiin hoob mobile kasto hay weere intina hoob weetano si ku qabaday walaan sheebu kala ibu. Way baa faday leeli shaqay booliska la shaqay tan hay'ado amniga la shaqay tan amniga la shaqay hooba tuman qof aad wal in shaqde warniya walaad sheegay tan koobkin ko isii soo ka hayday walaad sheegay wal jarmaa bay doot imaan imaan ma la ilaahay ko absada ama baa sheegayna imaan bay doot geey kiiraayo tii ka karta hamiga ka jeef goota jarta bisma jarad laakiin meel fayl aad kaay la aad kaay hooba lan aad kaayna durduleel hanagad mida daaysi lan adina midada uu ku idilay kidig baas ma midaj maakaas intii kulankan oo sooday buraarijinta oo ay qaadatay saado dhowr ah qaybna ka ah geesiyaasha qaranka oo sugayay amniga goobta ka faa'iideysiyaasha kulankan ayaa hambalyay odkeenta amniga Baydhabo kaalintoodeygu warbixiyeen warbaahinta Shabeelle maadaama iyo iyim dadka barakacyaalka dadka hareerada magaalada degan walkasta oo iyo dareerawn iyo araga koraan wali dadega wali ku dhumada wali halaawa iyo waxa sheegan oo abniga iyo booliska wada shaqeeyeen ninku weeri waana ogolna hortay bil la shaqeeyeen hadan la shaqeey doogno may layba fadaane amaanka nabadlaan wal ka socda uma leh nabada in uu la shaqeeyno geed gaaban iyo geed dheer nabada in garno yaa hor suubini hatan shaqeey doogno insha Allah anoo ka hadalaa sagaalka dalalood gudoomiyasho aha Baydhabo barakaayaalka lama dalo u subna tumi koob nagada doonana hoti yoon diiban galsiin may kala shaqay doonna insha Allah wali nibad gelida kala shaqay doon Baydhabo way buuha dadka barakaayaasha gudoomiyaha liin dalada suubsadeen sagaal daladoodu gudoomiyi hore oo watin bahaaya kala shaqayani oo inta la hadlayeen ka kulmayeen arrimaha bulshada abniga gudoomiyaha u soo usniin ka weeri oo aan ka mahadnaqaano waan aan hambalyaan in aan nabad geliyo iyo nay kalsoonin aan kala shaqeyno ka amteed taas aan ka mahadnaqaan oo walaagi galal iyo walaayi kale abni dhawaan ayaa la magacaabay taliska ciidanka booliska gobolka Bay waana kulankiigu horeeyay ee ka qayb galo ayuu waa kulankan isagu wareysi ah iyo dardaaranka ku saabsanay Maslaha Salaam Muhammad Maslaha Raage warbaahinta Shabeelle Baydhabo.